Ugaarsi ayaa ku bilowday qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka ka soo horjeeda sida muuqatana dowladda ayaa markan doonaysa in awooddeeda ay isticmaasho isla markaana loogu talagalay cid walba oo loo arkayo in dowladnimada ay ka soo horjeedo meel looga soo jeesado. Taliyaha ciidamada nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegay in ciidamada cad u ah la tilmaamay in muddooyinkii dambe uu sameystay taas oo hub iyo weliba tababar ku filan ballasiiyey. Ciidankan ayaa ahaa kuwa markii hore goobaha dowladdu ay maamusho ee hoteelladana mas-uuliyiinta dowladda leeyihiin ku sugnaa, balse hadda hoteel walba ayaa ciidankaasi ay tegayeen, waxaana ay u muuqatay qorshe in lagu xirxiro la doonayo cid weliba oo afkaarta dowladda ka soo horjeeda. Siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka dowladda ah ayaa cabsi weyn ka muujiyey ciidamadan oo xadkooda ay ku sheegeen kuwa ka soo tallaabay laguna arkayo meelo cusub. Xubnaha siyaasadda ku jira ee dowladda dhaliil ayaa tani waxay u keentay wadna kurkur iyo cabsi ballaaran maadaama ay warwar ka qaadeen ciidankan oo hoteelada ay degan yihiin gaafuureegii muddooyinkii u dambeeyey. Waxay sheegeen siyaasiyiinta inay ka cabsi qabaan dil ama xarig loo geysto maadaama ay ka aragtiyo duwan yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa ah ninka ugu awoodda badan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu jaamgooyo siyaasadda xukuumadda nabad iyo nolol, taas oo hadda loo soo jeesaday sida la sheegay in la afqabto xitaa warbaahinta kuwooda ugu afkaarta kulul ee dadka u iftiimiya xogaha dahsoon. Magaalada Muqdisho waayahan waa ayaa ka tagneyd arintaas hadalhinteeda, iyadoo idaacadaha qaarkoodna ay yihiin kuwa ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo mucaarad ku ah falsafada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Qeere ay dalka ku xukumayaan. Xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Qaybaha hore ayaana la socotaan saaxiibadana la socda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu hadal hanjabaada u jeediyey siyaasiyiinta dowladda mucaaradka la daba jooga. Si gaar ah waxa uu kaga hadlay dadka musuqmaasuqa ku sheega mas-uuliyiinta qaranka isagoo shaaca ka dhigay in ay wax la hubin sheegin haddii kale ay la kulmi doonaan tallaabo aysan mahadin. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in deen cafinta Soomaaliya ay waxyaabo badan ka barteen Soomaalida, isla markaana sharciga iyo qaabka loo marayo ay wada ballaaran u jeexday. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waxay sheegtay in maxkamadda sare lala tiigsan doono cid weliba oo loo arko inay ka been abuuranayso mas-uuliyiinta qaranka, taas oo musuqmaasuqa dadka dowladda dhaliila markasta ay ku soo halqabsadaan. Maanta marna waxay tahay waxa weeye nimanka la reergaranaya inay halkan yimaadaan, nala hadlaan, nala sheekaystaan, sistemka ayay eegaan, internetka ayay eegaan, websiteka ayay eegaan, guwalta ayay eegaan, budgetka ayay eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayba ya nin meel helaayeli joogo midan Soomaada waa corrupt, maskaxad maxkamadan geynayna walaalila ya waa corrupt, corrupt ma tus waa corrupt. Wasiir Ducaale Beyle waxa uu ka sheegay hadalkan isagoo ka jawaabayay su'aalo golaha aqalka sare xubna ka mid ah ay weydiinayeen, waxaana dad badan ay durbaba u arkayeen hanjabaadaas mid dowladda ay ku qarinayso xatooyada xoolaha dadweyne ay sameeyaan mas-uuliyiinta. Dhowr mar ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Qeere hoggaamiye waxa ay ku celcelisay in ay la dagaalamayso musuqa, sidaasi la mid ah xafiiska madaxweynaha ayaa waxa wacada lagu maray in cid kasta oo musuqa samayso tallaabo waafaqsan laga qaadi doono, laakiin waxba lagu eedeeyey mas-uuliyiinta sarsare in iyagu akoonna ay leeyihiin lacagaha ay ku shubtaan. Weliba waxa ugu badan ee la musuqmaasuqa waa deeqaha wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya ee yaboha sameeya. Baha dhexe ayaa daawanaysaan warbaahinta xogta wararka. Guux siyaasadeed ayaa gelgelay deegaanada Galmudug, waxaana qorshe cusub ay filla Soomaaliya u degtay oo awood ku dhisan arrimaha doorashada Galmudug. Qaar ka mid ah murashaxiinta ayaana soo saaray halis ku duugan haddii aan laga fikirin waxyaabaha qaarkood ee ay damacsan tahay dowladda federaalka. War ay wadajir u soo saareen maanta Kamaal Xasan Guutaale iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaana ay kaga hadleen waxyaabo
dadka ay ka dhaasoon tahay xaaladda galmudug waxay u muuqataa mid si cakirmaysa markii gudiyo iska soo horjeeda la magacaabay oo arrimaha doorashada galmudug ka shaqeyn doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku guuldareystay inuu ka ogolaysiiyo ahlu sunnada galmudugta ku biirtay heshiis ay qaataan taas beddelkeeda ahlu sunna waxa ay ku dhawaaqeen 22kii bishan gudi ka kooban 11 xubnood taas oo ka dhigtay in jawiga uu si cuslaaday gudiga dawladda dhexe ay magacowday ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb iyadoo marxaladda midii ugu adkayd hadda la galay murashax Kamaal Xasan Guutaale iyo murashax Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo labaduba u taagan madaxweynaha galmudug ayaa waxay ka digeen in xaalad adag ay hadda ka jirto galmudug isjijiidka cusubna ay ka dhalan karto waxyaabo aan la mahadin doonin waxay murashaxiintan ku baaqeen in laga fogaado wax walba oo keeni kara dhibaato loo horseedo dadka reer galmudug si gaar ahna waxay ugu baaqeen ahlu sunna iyo dawladda dhexe inaysan xasaradda hadda taagan ka sii darin waxaa loo arkaa Guutaale iyo Cabdiraxmaan Odawa inay yihiin isxulafaysi siyaasadeed kuwa doonaya oo ay marnaba doonayn in laga dhexqaado labadooda madaxweynaha cusub ee galmudug xitaa waxay ku heshiiyeen in kii cod badnaada doorashada marka la gaaro in loogu shubo codka oo sidaasna lagu hor istaago murashaxiinta kale Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo Cabdi Axmed Cabdullaahi Cabdi Dheere oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala wataan ayaana arintan ay saameyn ku leedahay sida dadka qaarkood ay sheegayaan dhinaca kale taliyaha ciidamada amniga ee magaalada Dhuusamareeb Cabdullaahi Macallin Xasan Cabdullaahi Madoobe oo shir jiraayid maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dawladdu ay gacan bir ah ku qabanayso amniga magaalada isla markaana doorashada sida loogu talagalay ay u dhici doonto lagama aqbali doono sida uu sheegay cid walba oo loo arko inay qalqal amni ku abuureyso magaalada taasoo hadda dawladdu ay u tafaxeedatay inay awood u isticmaasho qabashada doorashada waxaana xaniye siib lagu riday ahlu sunna inkastoo dhankooda Sheikh Shaakir iyo kooxda ahlu sunna ay doonayaan inay dib boorka isaga jafaan howlaha amni sugidana ay dib u soo ceshadaan muqbaayaha xogta wararka hay'ad dawladda wanaysan saaxiibadana la socdo markana Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Geyre ayaa waxa uu shirka ka qayb galay hoteelkii lagu hordilay Gaashaanle Maxamed Saleeban Maxadey oo saddex habeen ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho shirka oo socon doona muddo 4 maalina ayaa Ra'iisul Wasaaraha waxa dadka qaarkood ay ku qiimeeyeen inuusan ahayn mid mudnaa iyadoo dhiiga halkaasii ku daatay xal laga gaarin haddana uu shir kaga qayb galo dawladda arrimaheeda laga arinsanayo weliba hoteelkii lagu hordilay sargaalka kulanka ay leeyihiin agaasimayaasha guud ayaa sidoo kale looga hadlaya in si aad ah looga doodo qorshaha horumarinta qaranka 2024 higsiga guud ee qaranka gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo arrimo kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa la filayaa inuu soo xiro shirka waxaana arinta la yaab kale ay tahay sida ay isku qaban karto in hoteelka ilaaladiisa loo haysto dilka taliye ciidan oo hor kacayay guutadan oo aanan weli xal laga gaarin uu Ra'iisul Wasaare Qeyre inta uu ka tallaabsado dhiigga qoyan uu shirkaasi kaga qayb galo meedka taliyaha ciidanka gorgor ayaa shalay la aasay 2 maalin uu bannaanka yaalay kadib cisbitaalka Madiina ayaana qaboojiyo yaala uu ku jiray markii dambana wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaa qirtay magta inuu bixiyana uu ballan qaaday wararka ayaa daawanaysan qaybaha ugu dambeeya ayaan markana daawadayaal isla soo gaarnay markana deegaanada Jubbooyinka faahfaahin dheeraad ah ayaa laga soo sheegayaa dagaal saaka aroortii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose waxana dagaalka uu dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland waxa dagaalka uu ka dhacay deegaanka Jadecali oo hoostaga degmada Badhaadhe waxana Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi wararku waxay sheegayaan in iskoorimaadka kadib ciidamada Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka oo muddo ay ka tilinayeen ururka Al-Shabaab
إن كستو ويركاس عيدا مدار الشباب أي رغال عليس كسو غادين هدانا وأي اسكعابيين إلا ديغان كوحي شيغين إن عيدا مدار أي دغدغاغيك بلابين هالكاسي سيدو كلانا أوروكا لشباب وكسوغن دوليتك ديغان كجدا علي أيا إيانا ودا دغدغاغ حوغن إي اس أورور سعيدا جوبادا هوسي أيا وحي كميتهاي ديغان ندا أيا كوحوغيين او أيا شباب كونا جوغان يدو سيدا سلاميدا أي تيرا مدافيع كود عين سيدا لشيغي غيبا كميد ديغان ندا أي عيدا مدا جوبالان كسوغنيهين خسارها أي آدو آدك إن لأغادو لما شيئا راو عيانا جرا إن كستو دادك ديغانكو أي شيغين إن أي سنفا فاهم بحين كرين إزغارسين تهالو هالوغا أيانا لغولها اللي داد جوغا هالكاس ما دام إزغارسين تتلايفان نضا أي قو أنتهاي مدة ساعداء داد كسوغن مغالدا كيسومايو أو إهل كودا أي جوغان بداد أي وحا أي سو تبيين إن عيدا مدا جوبالان أي أسكر tira aan la caymin kaga dhaawacmeen dhimashana ay jirto iyadoo al shabaab sidoo kale ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalkaasi maanta ka dhacay duleedka degmada Badhaadhe muqbaahiya xogta wararka ayaa la socotaan markana sida ay xaqiijiyeen xubna ka tirsan maamulka Soomaaliland waxa ku dhintay shil ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa saraakiil ciidan oo maamulkaasi ka tirsanaa shilka oo maanta dhacay ayaa laba sargaal ku geeriyoodeen saddex kalena ay ku dhaawacmeen shilka oo ay ku galeen xil ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Barbare iyo Hargeysa shilka ayaa waxa la soo sheegayaa in uu ka dambeeyay markii uu la rugmaday gaari ay wateen xubnahaasi oo xawaare sare ku socday kadibna la rugmaday Axmed Sawaaxili oo ah gaashaanle ka tirsan ciidamada Soomaaliland ahna taliyaha waaxda dabdamiska ee maamulkaasi ayaa u sheegay warbaahinta inay maqleen qabarkaasi tacsina u dirayaan ehelada saraakiisha dhintay kuwa dhaawaca ayuuna u rajeeyay in alle u booga dhayo dibka ka soo gaaray haatanna dhaawacooda uu yahay mid ka soo yara wanaagsanaanaya sidii loo maleeyayna aysan ahayn inta badan shalalka ka dhaca deegaanada Soomaaliland wax la sheegay in ay ugu wacan tahay baabuurta oo si xawaare sare loo kaxeeyo ciidamada ama kuwa shicibka ah marka ay isee kala gooshiyeen laamiyada la saaray deegaanada Soomaaliland xogta wararka qaybii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay inta aanan qodobka dibadda aadin wararka kooban ayaan dul marayna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shaaciyay inay furteen xisbi cusub oo ay ku mideysan yihiin madax hore dalka u soo martay kuwa hadda xil haya wuxuuna carabka ku adkeeyay in xisbigan uu wax badan kaga bedelnaan doono siyaasadda dalka kuwa hadda ka jira Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in magaca xisbiga uu yahay xisbiga hor socod kaas oo uu jeedkiisu yahay ama loo aasaasay inuu qayb ka noqdo hanaanka geedi socodka horumarka iyo nabadda Soomaaliya xisbigan Dr. Cabdiweli Gaas hoggaanku yahay waxa ku jira madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shareef Xasan Sheekh Aadan iyo xubno caan ah Cabdiweli Gaas ayaa xisbigan ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay waddanka Mareykanka isaga oo sheegay inay hore uga sii wadi doonaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed dhammaan gobolada dalkana la gaarsiin doono oo xafiisi uu ka furan doono xisbigani Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu doonayaa doorashada soo socota 2022 in uu madaxweyne isku soo taago xilli doorashadaas lagu muransan yahay nooca ay noqonayso iyadoo ilaa iyo hadda dawladda federaalka aysan shaacin qaabka ay doorashadaas ay u dhacayso qof iyo cod maadaama aysan hadda suurtagal ahayn nidaamka jira awgeed madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa in kulan gaar ah uu la qaato Aadan Barre Ducaale hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Ducaale iyo madaxweyne Farmaajo ayaana ka arrinsan doona arrimaha ay ka midka yihiin qadiyadda badda iyo xadgudubka hawada ee dawladda Kenya ku soo sameysay waliba wafdiga Aadan Ducaale uu hoggaaminayay ee sabtidii toddobaadkii hore ku tagay magaalada Kismaayo diyaaradda ka tagtay magaalada Nairobi hadaba dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhaleeceyn doonta wafdiga Kenya ka socda ee ay kula kulmiyaan madaxdooda magaalada Soji ee dalka Ruushka oo maanta shirka ka furmay madaxda Afrika iyo Ruushka madaxweynaheeda ay leeyihiin